وعن أول أكسن دا وديال ميلو البط إنا غالا سعوطان كسو دوا دا برامج عصوب برامج كي نمانتا وحا وكساب سينيهي ودن مركمي دا تاريخ دا أهان جري قوبها أي مسلمين تا كفانان لغانا سو أبابولي جري هقانكا يو سياسات دا أرمها مسلمين تا قار كمي دا waxa ay ahayd goobaha ay muslimiintu ku faanaan marka ay noqoto guulaha uu islaamku gaaray tan iyo markii la soo saaray nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laga soo bilaabo dawladdi Roomaanka ilaa midowgii Soofiyeeti wadankan waxa uu ahaa meesha kaliya ee niyada kristaanka ku soo dhacaysay in laga suuliyo muslimiinta iyo raadadka diinta islaamka wadankan aynu ka hadlayno waa Armenia oo maanta diinta islaamku ay aad uga liidato oo waliba laga yaabo dadka qaar haddii aad weydiiso in ay ku doodaan Armenia weligeed diinta islaamku ma aysan gaarin wadankan garigoonka ah ee aanan lahayn badda mar buu ahaan jiray beer ka mid ah beeraha muslimiintu ay gurtaan balse maanta aynu joogno aad bay u adag tahay in aad ku aragto astaamaha islaamka wadamada uu Armenia darisku la yahay waxaa ka mid ah wadanka Turkiga, Iran, Georgia iyo Azerbaijan. Bila ka hor wadankan yar ee aanan badda lahayn waxa uu dagaal faraha looga gubtay la galay wadanka Azerbaijan si uu gacanta ugu dhigo gobolka la yiraahdo Nagorno Karabakh si inta yar ee muslimiinta gobolkaasi ku hartay uu uga suuliyo. إله مهدي دقال كي وحا كو قوليستي أزربيجان أو أيو بذيهين داد مسلمين إله مانتنا قبل كاسي نقارا كرباخ وحا قعانتا كو هيا عيدامادا أزربيجان أو كا قوليستي عيدامادي أرمانيا مانتا قبل لادا كالي اي أرمانيا مسلمين تا كنول آد بي اودي بيسيهين بل سعيد او غرقارتو مالاحان داوادي دينار كامرامني waxa aad nagu caawisaa wax adigana aanan waxba ka dhibeynin inagana wax ino taraya waxaad nagu caawisaa like iyo share si aynu u sii gaarno hadafka aynu leenahay waad ku mahadsan tahay taageeridaada iminkana ku soo dhow barnaamijkii aynu ku sheegnay wadanka Armenia oo uu dhulkiisu yahay 29,743 km oo isku wareeg ah wuxuu qarniyal ka hor ahaan jiray goob ay muslimiin fara badan ku nool yihiin oo waliba diinta islaamku aad looga dhaqmo wadankan oo caasimadiisu ay tahay Yerevan waxaa ku noolaa dad fara badan oo muslimiin ah maanta dadka ku nool tira ahaan wadankaasi waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 3 milyan oo qof balse qorshaha ku darso dhammaan dadkaasi ku nool wadanka Armenia ee aynu ku sheegnay tirada 3 milyan ah intooda badan waa kristaan diinta islaamku wadankan Armenia waxa ay soo gaartay xilli aad u fog oo lagu qiyaaso xilligii qulafaa uu raashidiinka laakiin waxay aad ugu fiday kadib markii Cabdiraxmaan ibn Rabiica uu 18,000 oo dad carab ah u soo diray wadankaasi si diinta ay ugu faafiyaan balse xilligaas kristaankii deganaa wadanka Armenia waxa ay dagaal culus ku qaadeen muslimiintii halkaasi yimid iyo sidoo kale dadkii muslimka aqbalay oo soo dhaweeyay dagaalo fara badan oo labada dhinac ay dad fara badan uga dhinteen kadib sanadii 612 ayaa muslimiinta iyo kristaanka waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen in dhinac walba loo ogolaado inuu ku dhaqmo diintiisa in ka badan 3 qarni ayuu wadankaasi hoos tagayay dawladihii muslimiinta ahaa oo weliba dadka islaamku ay ahaayeen kuwa ugu nool si nabdoon dawladihii uu hoos tagayay waxaa ka mid ahaa dawladdii khilaafada islaamka ee cusmaaniyiinta iyo sidoo kaleete dawlada muslimiin shiica ah oo ka imaanayay dhanka Iran muslimiinta wadanka Armenia xilligaasi waxa ay ahaayeen dad aad u fara badan balse dagaalo ahli ah iyo isgaashan buursi kristaanka ay sameeyeen ayaa waxay wiiqeen tiradii muslimiinta dalkaasi 1923
dagaalkii koobaad ee adduunka kadib markii dawladdii cusmaaniyiinta laga taakroonaaday waxay Armeeniya gacanta u gashay midowgii Soofiyeeti oo inta badan muslimiintii waddankaasi ku noolaa cadaab aad u daran marsiiyey. Isagoo weliba muslimiin fara badan oo aanan ilaa maanta tiradooda la garanaynin ku qasbay inay isaga haajiraan waddanka Armeeniya. Wixii intaasi ka dambeeyey, muslimiintii ku haray Armeeniya waxay ahaayeen kuwa ka soo kala jeedo qabiilada kala ah Azeris oo dega waddanka Azerbaijan iyo sidoo kaleete Kurdiska ka soo jeeda waddanka Turkiga. Sanadii 1988-kii dagaalkii koowaad ee Nagorno Karabakh, kaasi oo u dhexeeyey Armeeniya iyo Azerbaijan kadib, Armeeniya waxa ay soo fiijisay oo weliba hoygooda ay ka soo bixisay in ka badan 724,000 oo muslimiin ah. Taasina tirada muslimiinta ee dalka Armeeniya ku nool waxa ay ka dhigtay mid aad u liidata. Maanta taariikhyahanada iyo sidoo kaleete warbaahinta caalamku waxa ay sheegaan tirada ku nool waddanka Armeeniya ee muslimiinta ah in aysan ka badneyn 1,500 oo qof. Waddanka Armeeniya sidoo kale waxaa ka mamnuuca in qof muslim ah uu diintiisa si caadi ah ugu dhaqmo. Dadka muslimiinta ah ee Armeeniya ku nool intooda badan waxay ku nool yihiin nolol dhumasho ah oo weliba ay la gabanayaan diintooda Islaamka. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkii aynu ugu hadlaynay taariikhda muslimka iyo Armeeniya. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo idinkaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.